ay u yeerayeen kuma raacan saaxiib baan nahay ama qabiil baan nahay waxay ku raacaan aragtida uu la yimaado bay ku raacaan laakiin kuma raacan waa saaxiibka waana qabiilkay taasay dhalinyarada degmada ku midaysan yihiin waa loo sheegaa waa la fahasiiyaa waxay u baahan yihiinna waa laga jahlibixiyaa waa laga hortaa.